munaasabad lagu caleemasaarayay beeldaaji Cabdullaahi Maxamed Cali Cirro ayaa maanta lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Caleemasaarkan Suldaankan ka mid noqonaya Salaadiinta Beesha Biimaal ayaa waxaa ka soo qayb galay Salaadiin kala matalaysa qaar ka mid ah belaha dega gobolka Shabeellaha Hoose, dhalinyaro cuqaal iyo waxgarad. Waxaana ay tilmaameen in looga baahan yahay beeldaajiyahan maanta lagu caleemasaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose inuu ka shaqeeyo samata bixinta iyo ka talinta nabadda, taasoo ay tilmaameen inay u baahan yihiin dadka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa maanta kala hambali leh, soo dhoweyn leh, xasaasad leh nabadoonka Cirro Cabdullaahi Cirro ayaa saaki beesha Ismiin ay u magacaawday inuu nabadoon hormood ka noqdo, cadaalad falo, si Ilaahay dartiisa Ilaahay aydiisina ay raalli ka tahay isku dhaqo dadka. Alxamdulilah walaalayaal, ilaah baa mahadle subxaanahu watacaala. Ilaahay islaam naga yeela mahadle, ilaahay isku beeshu isku qabiilkoo naga dhiga ayaa mahadle. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay beesha tii guulaysatay ay noqoto insha allahu tacala. Muslimiinta kadibna waxaan salaamayaa nabadoon Cirro. Cirro nabadoonka hadda la doorto waayo, waajibkiisa hadduu gudi waayo daaqad uga baxaa, waajibkiisa hadduu gutana wanaagiisa wanaag kale loogu diraa. Waxaan kaleento u sheegayaa muslimiinta walaalaheena inay maxaan ku raadaa nabadoon Cirro maanta waxay ka bilowdo caleemasaarkiisa inuu sax noqdo. Tan kale Cirro xil qaad eed qaad. Nabadoonada madax oo ku hadlaayo beesha afar biima ilamoyeer, ana magacood ku hadlaayo. Qaas ahaan waxaan leeyahay hoos haddii kor la baahan beesha dereed magacada ku hadlaayo. Waxaan jeclahay nabadoon Cabdullaahi, oo maanta waxaan ayidnay inay nabadoon guud Ismiin as yahay yaa ayidnay. Taas markaan hoos ugu soo dego waxaan leeyahay nabadoonka xilaas qaaday xil qaad eed qaad way. Ninka la yiraahdo Cabdullaahi nabadoon Cabdullaahi Cirro Cali Maxamed Cali waxaa ka rabaa aa lagu doortay nabadoon direeda lagu doortay nabadoon direed dirti meeshii geedka jiridiisa salka jidka oo geedka jiridiisa way xarfaha markii la yimaado meel hoos loo soo dhaadhac leh way meel saas ee oo wax ma aha. Caleem caleema yeelnayeen carcarga dhinaxa yeelnayeen harfa le waay nabadoon direeda lagu doortay. Nabadoon direed macnaheed wax waay qofka waxaa loo doornaa horta doorasho la dooray maxaa su'aal waay waxaa la doornaa inaas wax qabto qofka haddii wax as qabo waayo horta waa habsaami haddii laakiin meeshii laga doortay meel ka fiican as maro laba sanad siiyay la kusan waahanaya. Gabadhii oo ansaarta ahayd nabagaayna markii ay ammaanaysay waxay tiri dalacal batu calayna min saniyati lwidaacay tir wajawa shukru calayna maa dacaa lilaahi daacan saasay tiri gabadha. Tashbiihu naaqasi bilkaamilan waa jiraa. Maanta waxaa noo dhashay bil 14 oo ah Cabdullaahi saaxiibkayga Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Maxamed Cali Cirro almashuur bil Cirro. Aad iyo aad aan usoo dhoweyneyna, waana ayidsanahay, waana la shaqeyn doonaa insha allah. Ilaahay idinkiis badan oo faraha badan meeshaan isku yimid ee kasoo qayb galay feestada lagu doortay nabadoon Cirro, waad mahadsantihiin. Ilaahayna Cirro waxaan uga rajeynaynaa cimri dheer iyo kasalin inuu cimrigiisa ku dhamaysto. Tolkii dhoontayna waxaan uga rajeynaynaa say u doorteen inuu xaq u qabto. Maxamed Cali oo loo doortay nabadoon oo intaanay isugu soo banaan aanu ayisannahay dhammaan sidaan isugu sheegnay inuu nin ka bixi kara u yahay nabadoonada kuwii hore
iyo labada dambaba hadda la doortay aad ayaan ugu faraxsanahay. Wanaagsan biimaal isku yimiday oo macnaha caleema saar ninka la yiraahdo ciro waxa annaga maamulka ceeljaal haddii aan nahay waxaan raacsannahay in mataqaana in ciro in la caleema saaro nin oday oo istahelan waayahay. Beeldaaji Cabdulaahi Maxamed Cali Ciro ayaa dhankiisa u mahadceliyey salaadiintii iyo cuqaashii kasoo qayb gashay caana shubkiisa, waxaana uu tilmaamay inuu ka shaqayn doono sidii nabad loogu wada noolaan lahaa guud ahaan gobolka Shabeelle Hoose. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeyso Beelweynta Direed, beesha Biimaal, gaar ahaan beesha Ismiin, dhammaantiin sida u dhantiin shacab, haween, rag, culimaaddiin, waxgarad, akhooyahan. Marka intaana walaalahayo waalid leh oo culimadeen leh oo quruxda badan leh oo xilkan miisaanka culayska badan saaran yahay aad maanta idul dhigteen, marka ugu horeyso taqabal Allah waa idinka guddoomiye. Si sharaf iyo wanaag ku dheehan tahay ayaan xilkaas idinka guddoomay. Xil wax sahlan maaha walaalayaal, xil wax sahlan maaha. Ninkii moodo xilina wax sahlan yahay ama ku degdegayo walaa maalintii Ilaahay oo garaysiyo ama loo dhiibo maalintaas unba ogaan doonaa. Xilka wax sahlan maaha. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin xil qaaday eed qaad. Hadda eed nin raw ma jirta maya, eed wax fiicanna maaha. Laakiin waxa waaye maadaama lagu soo gartay ama walaalahaagii ay kuu soo garteen ku yidhan bal arrinkan aan kuu dhiiban, waxa waaye eed unbaa lagu keenay. Marka waxaan leeyahay Allah nala garab galo, Allah nala fududeeyo, Ilaahay baan u cugsanaynaa. Idinkoo tolkeena intaas aad joogtaan dhantiinni, waxaan idinka codsanaynaa intaynan nabadoona ah meesha joogto inaad nala shaqaysaan. Waa sida hore uga sheegteen, waxa waaye xilku ma aha mid fudud. Haddaanan macnaha Soomaali far kaligeed fool ma dhaqdo, qof keliyan waxba ma qaban karo. Waxa waaye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan isku duubnaano oo wax walbaba aan isku aragti ka noqono, guusha aan doonayna ama halka aan yagleelayna ama aan u baahanahay waan gaarayna, Ilaahayna aan la kaashano. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waqti waa nagu yar yahay, marka hadalka kuma sii dheeraanayo. Insha Allah Ilaah idinkiis annaga hogaamiyaal baad naga dhigateen. Nabadoonaadu waxa waaye waa beeldaajiye, waa arijiri, waa macnaha inuu ka warqabaa reerkiisa, waa inuu ka warqabaa guntiisa, waa inuu ka waqti kasta la socdaa waaye wixii ku soo socdo iyo waxay u baahan yihiin intaba. Wax u baahanna Ilaahay baa laga helaa, laakiin annaga dadaalkeeda iyo baad goobkeedan galeynaa. Insha Allah dowlad baa noo dhalatay, waddanka dowlad buu leeyahay, dowlad baa joogto, annagana maamuladaan leenahay intana gobolkeena, gaar ahaan degmada Marka, gaar ahaan degmada Marka. Insha Allah ayadana maamul wanaagsan oo qurux badan Ilaahay ha noo soo bixiyo ayaan sugeynaa inuu noo dhalan doono, waana rajeynaynaa. Waxaa muhiim nagu ah ama aad iyo aad inaan ka shaqeyno waqti kasta ah, waxa waaye wax walbaba haddaan ka shuureyno ama aan ka fariisano ee aan istusno oo aan ka midaysnaano, halka aan doonayno waa gaarinaa. Insha Allah Ilaah idinkiis martiyo fara badan baa degmadeena maanta kusoo kordhay beryahan. Ciidankii dowladda noola joogo waxyaaba badan baa jiraan, gudiyaadyo baa jiraan. Waxaan u baahanaa marka in aan wax walbaba macnaha sida ay yihiin aan u qaabilno. Okay, dowladdaas noo timid waxaan u baahanaa taageere nooga baahan tahay. Waa jirtaa inaan mar aan casuunay waad ka warqabtaan. Haddana waxaan qabanqaabinaynaa ama nabadoonadeen kulli ahaan, maadaama aan maanta ahay aniga maa xafladeyda ay ku beegan tahay, waxaan ka dhawaajinayaa in aan rabno in aan banaanbax nabadeed maaha, banaanbaxna waa banaanbax nabadeed oo aan ku taageerayno nacam dowladdaas noo timid. Ayaanu ku taageeraynaa oo aan u muujinaynaa in aan raacsannahay ama aan taabacsannahay. Ilaahan raacsannahay ka sokow dowladdeena ulul amriga waa taageersannahay. Warka waxaa u banaanbaxaynaa waqtigeena noqoto, dad baa u xilsaaran, dad baa u fara dhuudhuuban, dad baa howlahaas iska leh meel walba. Wacnaha waxa waaye inaan wanaageeda laga socdo waaye, laakiin waxa waaye banaanbaxaynu wuxuu ku saabsananayaa in aan taageerno oo aan dowladdii aan usoo banaanbaxna. Oo bilaa toofiq Umar sii dheeraanayo, salaadii khudbaha nagu soo dhow, howlo kala noo yaalaan, walaal jiro, waalid jiro, walaashayda jirto,
wiilkayga jiro intaba xilka ii dhibteen ilaahay ha la garab galo suldaankan ayaa ka mid noqonaya salaadiinta beesha biimaal ee degta deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan geyiga Soomaaliya